waxa la yiraahdaa caasho sheekh xasan ukaash caasho kiibi aan ku magacdheerahay een waxaan ahay een waxaan hadda tikidka maanta aan soo qaatay oo ANC alxamdulillaah rabbil caalamiin dhibaato badan aan soo marnay oo tikidka xataa aan laftigeyga u soo maray laakiin alxamdulillaah ilaahay maanta igu guuleysiyay maxaan maanta horta meeshan u joognaa maanta farxad inaan wada qaadano tiimkeena aan ugaas u gabanagno yahay tiimkan ani waxaan u arkaa team justice in la dhaha maxaa dhacay waa tiim hadda inaan wajar isbeddel u baahanahay wajar dhibaatooyin badan baan la kulanay 5-10 sano ha soo noqoto marka tiimkan waxaan hubaa on aniga aan aaminsanahay tiim waxay noqon doonaan oo cadaalad ku dhaqi doona reer wajar oo tiim wanaagsan ay noqon doonaan insha Allah marka reer wajar ee muslim iyo gaalb dadka magaalada reer wajar degan waxaan idinka codsanaynaa in mataqaana adinka aan nasiisaan garab oo tiimkan la jihaadaan jihaad baa la dhaahada warqadii horta waa la soo siiyay laakiin warqada waxa waa warqad un waxa loo baahan yahay dadaal anagana waan dadaalaynaa laakiin adinka la'aantiin anaga meel aan gaarayna ma jirto insha Allah waxyaalo ee dadkii hore oo soo galeen kursiga aysa sameeyna inaan sameeyo waxyaalo badan oo mataqaana inaan ka bedelan doonaya insha Allah laakiin wax walba waxay igu suurtagalaysaa inaan adinka garabkayga noqotaan insha Allah cadaaladna waan qona mid kale qabiilka wax badan hadda laga hadlay qabiilka wax dhibaatada noo keena anagan hadda halkan wada taagan hal qabiil kama imaanin inta qabaail oo wajir degan aan wadanahay anagoo dhan marka waxa waay qabiil waxa la dhahay tan qashinka ku ridno qofkii wax noo qabanay qofkii wax noo taray inaan garabkiisa noqonaa wax walba ka miimsan marka ani waxaan ilaahay waad mahadsantiin waxaan baahanahay supportkiina.